magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Maxamed Muuge waxaa lagu soo qabtay khamri tiro badan oo sifo qaldan loo soo gelinayay dalka. Ciidamada booliska magaalada Hargeysa ayaa hawlgal ay sameeyeen, waxay ku soo qabqabteen khamrigaasi iyo gaadiidkii lagu wadayba. Taliyaha saldhigga xaafadda Maxamed Muuge oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu daba jiro dadkii mukhaadaraadka soo gelinayay dalka, isagoo fariinna u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliland inay la soo socotiyaan cid kastoo ay ku arkaan inay mukhaadaraad soo gelinayaan dalka. Taliyo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: bismillaahi raxmaan raxiim, maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii 3-aad 2022, halkan aanu joognaa waa saldhigga Maxamed Muuge oo ka tirsan qaybta bariga. Anigoo taliyaha qaybta bariga Hargeysa ee booliiska, halkan waxaan ku soo bandhigaynaa oo aanu sheegaynaa habeen dhaweeyto ciidanka booliiska ee qaybta barigu iyagoo kaashanaya ciidanka Wardoonka inay qabteen qamri badan oo ah 207 litir ee dareejiina, taasoo ah shaqadayada aanu u idmannahay inaanu qabanno muqaadiraadka dadka lagu dhibaataynayo ama aafada ah ee dadka dhibaataynayo. Qamrigaanu qabannay uguma horreyn qamriyo fara badan horan waanu qabannay, laakiin kan wuxuu ahaa qamri aanu qabannay habeen dhaweeyto iyadoo ciidanka wardoonka magaalada Hargeysa naga gacan siiyey, oo ciidanka wardoonka adiga goor nala shaqeeya wixii ay arkaana isla markiiba haddaan nahay qaybta bariga si degdeg ah uga jawaabnaa. Sidaa anagoo iskaashanay ciidanka wardoonka ayaan qamrigaa ku guuleysanay qabanay. Halkan waxaan runtii uga mahadcelinayaa ciidanka saldhigga Maxamed Muuge iyo ciidankii 77-ka lahaa iyo ciidankii wardoonka oo qamrigaa qabanay. Waxaan halkan qamriga waxaan u soo bandhignay oo aan u sheegaynaa oo bulshada u sheegaynaa dadka ku hawlan qabri qowdatada loo yaqaano qamriga ka shaqeysa inaanay badbaadayn oo meel kastaba booliisku ka dabagelayo oo soo qabanayo oo ayadaa sharciga horkeenayo. Halkan waxaan qamriga aanu qabano ah 207 litir ee odareejiina iyo laba baabuur karoona iyo baabuur indhacada, labadii eedaysanayaashina ay markaa aanu aqoonsanayad inaan ku daba jirno iyagana haddii la yidhaahdo insha allahu sharcigana u keenayna. Haddaba halkan kelmadaydan ka odhanaya anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan halkan ka soo jeedinayaa cid kasta oo isku dayda inay qamri ka ganacsato ama cabto inuu tallaabo ka qaadi doono. Waxaan kale sheegaynaa oo bulshada aan ka codsanaynaa bulshada cid kasta oo qamri wada ama qamri meel ku aragta inay naga caawiyaan oo noo sheegaan meesha lagu hayo, isla markaana anagu hadalna ciidanka booliisku isla markiiba waa ka dabagelina. Marka sidaas awgeed baynu markaynu iskaashanno ayaynu isla markiiba aynu ka qaban karnaa qamri kasta aynu gacan marka bulshadu gacan la siiso, waayo bulshadu waa indhaha booliiska, waa dhegaha booliiska, waa gacmaha booliiska. Booliiskuna waa saaxiibka dadweynaha oo waxa weeyaan wixii xun oo ay ku xun ma garanaysaa muqaadiraad ha noqdee, dembiye kasta ha noqdee, booliisku wuxuu idmayaa inuu ka qabto habeen iyo maalin. Booliisku wuxuu soo jeedaa wixii qaldan inaanu gacan bira ku qabano. Markaa mar labaad waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex qaybta bariga saldhig kastaba ka ahaateen oo caasimadda ku yaal ama saldhigyada dowladda ee qaybta bariga wixii aad muqaadiraadka iyo dembiyada kaleba inaan nagala shaqaysaan si aan anaguna tallaabadii ku habboonaa uga qaadno sharciga horgeyno. Markaa qamrigan iyo qamriyadii kale ka horreeyey iyo dadkii ku eedaysnaaba sharcigana horgeyn doona haddii la yidhaahdo qof kastoo isku dayaa inuu muqaadiraad bulshada dhex keeno ciidanka booliiska ee qaybta bariga iyo ciidamada kale booliiskaba ka baxsan maayeen sharcigana horgeynayna gacan biraana ku qabanayna. Dahabshi oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshi ee qaaradda Yurub.
abka dahabshiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed